ururka warbaahinta online-ka ah ee Somaliland ee loo soo gaabiyay Soma ayaa kulan muhiim ah la yeeshay wasiirka isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, waxaana ay ka wada hadleen qodobo muhiim ah. Wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland, Cabdiwali Sheekh Cabdullaahi Suufi Jibriil, iyo hoggaanka ururka warbaahinta online-ka ah ee Somaliland Online Media Association ee loo soo gaabiyay Soma ayaa maanta kulan ku yeeshay xarunta wasaaradda ee magaalada Hargeysa. Kulankaasi ayaana lagaga wada hadlay qodobo muhiim u ah wada shaqaynta heer qaran ilaa heer wasaaradeed iyo warbaahinta online-ka, waxaana wasiirku hoggaanka ururka Soma uga xog waramay halka uu marayo xeerka anshaxa ee baraha bulshada oo ay wasaaraddu gacanta ku hayso diyaarintiisa, taas oo uu u ballan qaaday in warbaahinta online-ka ay doorkeeda ka siinayso dhammaystirka xeerkaasi. Wasiirku waxa uu qiray doorka muhiimka ah ee warbaahinta online-ku ka qaadato horumarinta bulshada iyo dhismaha qaranka Somaliland, isla markaana waxa uu ballan qaaday wasiir Cabdiwali inay wasaarad ahaan xoojinayaan wada shaqaynta warbaahinta online-ka ah iyo kobcinta aqoonta dadka ka hawlgala, maadaama ay yihiin qarnigani warbaahinta ugu saamaynta badan dunida. Gudoomiyaha ururka warbaahinta online-ka ee Somaliland, Mustafa Cabdi Maxamed Janaale, oo kulankaasi ka hadlay, ayaa wasiirka uga mahad celiyay kulankan iyo sida uu u fahamsan yahay hawsha culus ee ay qaranka u hayso warbaahinta online-ka ahi. Gudoomiye Mustafa waxa uu wasiirka uga xog waramay heerarka uu soo maray dhismaha ururka Soma iyo sida uu u nidaamsan yahay, kaas oo uu sheegay inuu matalayo guud ahaan warbaahinta online-ka ah ee Somaliland qaybaheeda kala duwan, oo uu ka shaqayn doono isku xirkooda, horumarintooda, kobcinta aqoontooda iyo u doodista xuquuqdooda. Mas-uuliyiinta kale ee ururka warbaahinta ee Soma ee kulankaasi ka hadlay ayaa ballan qaaday xoojinta dhankooda ee wada shaqaynta wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda iyo qaranka ee ay horeba u hayeen, iyaga oo sheegay inay doorkooda ka qaadan doonaan xeerka anshaxa baraha bulshada ee ay wasaaradda isgaarsiintu waddo. Kulankan oo noqonaya kii ugu horreeyay ee hoggaanka ururka Soma uu la yeesho wasiirka wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda Somaliland Cabdiwali Sheekh Cabdullaahi Suufi Jibriil, waxaanu kulankaasi ku dhammaaday isfaham.